السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونستعد مساحب يا السود وساحب ذاك حنا جال الكوري ان جرى هارد ادمن السلام يا فصل فم تري سان في اللي انتك حرا ده مع كورس كما كورس كني ان شاء الله كومبليت كورس نود ماستر ان نقود انا بس باور بون 2016 اون ريفرنس نو هاند اون بوك فصل فم تري او سي في عن اوكل ادغي يا برامج كان ان سي اردنا كغه فايس هذا كان كغه فايس ان لبدوبا اوكي ان شاء الله باذن الله الباري ان كنت تيجي عن فير دونا ما أنت مع عن قاد دونا بين الله وأورك الله بدن قلب قلب لو قلب اللي هاي إنها سوق اللي نسل العصب وتنسرت النيو سلايد إن يور بريستيشن أورجانيزد نزاديس سرديس كنا حاجات شنو وسكودو نو قابو دونو فور سامبل دوبليكيت نا كوسامينو إن دقا موفين كوسامينو إن ديلي دي كارنو إي وحبها لا ميتكا أنت سأنا سمي دونا بين الله الباري this lesson will about all of this okay come here برامج تاسو فرنا فريست هانتيجي دونا باور بوينت سنوتنا هانتيجي سارت بوتك هانتيجي دونا ان سارت بوتك مركان نبانو هانتيجي دونا الكان نقول دونا مركز باور بوينت باور 2016 سايا سوبو دونا ديتنا سيدات اون فرنا وانا غانا كليغا هان مرسي دونا ما انتر اما اوبي با سايا انت بدا برامج كو سوفر دونا ويت ليتل مين اوكي هالكام مركان نبانو نو حسيت ردا سكحر نو سكره agar kan wana qaytan wa hadee li ku ruu yahay de waxa bari sa file isku dambiyeen isticmaalayna weeyaan waxaan tagi doonaa bin ilaah albari hadee li ku ruu plank precision aan ku dhufan doona waan maanta ku baras kari doonaa bin ilaah albari plank precision kan aan sidaan ay ku soo bixi doonaa precision keenna sidaan ay u soo kaan doona dabcan marka ugu horeeyo waxa haysta 1 volt slide slide volt ay haysta so waxaan maanta walking with this ay jognaa beat ka 14 kuwad ee buuga wasalka from 3 gaar ahaan qaybta sliderska. Sliderska si looga shaqeeyo sida caadiga slider marka u baahan tahay horta horta precision wuxuu kooban yahay adiga wax loo yaqaan zero precision wuxuu kooban yahay slider farabadan tirada ka kooban yahay si marka aad sliders aad u rafal gasho waxaad abuuri kartaa waana dilidi kartaa waana wax ka bedeli kartaa mid jiri waana tuuri kartaa mid jiri waana wax ka bedeli kartaa qaabka aragtidiisa waana wax ka bedeli sidoo kale ku dartaa node inaad ku dari kartid weeyaan for example okay een qodobka ugu horeeyay fiiridana waxa tahay xajir wax loo yaqaan placeholder marka marka hore aan fiirino isla sida ugu soo darnaa horta fiirista aan soo gaarin hadda mid ku jira kan ku jira waa kasaaridiisa waa arki doonaa mid cusub sida loo soo daray fiirista aan tagi doonaa home hadda reebun kan ay qarsoon hadda dad baan reebun kan soo muujiso dhowr qodob soo muujigata fiirista mid ka mid ah tabs kan ku fakarta deetana waxa dhigi kartaa pin sida hore u soo arnaa pin marka ay raadana the reebun spinner in here okay deetana ho aan tagi doonaa home هوم تسمع عفيري هوم يعني تيجي دونا هوم مركع انتقو حي ما ندونا كان يكون قرن تهي نيو سلايد حدانا بان سلايد كان ديفولت تيجا او فرسان بكانو كلا ديفولت تيجا سكادا ارهن او بان هاي وحن دورا كلا ميشا سبو كرري دان كنفان كرا حدان لكن او بان سلايد انا هلو ولي بكو سابسن قيار كيغو نو عان روان وغان دورتو حن كنفان دونا ميشا سيان فرت جيري دونا كدنا حي يسو بيح دونا ديفر اللي اوتس سلايدس كانو كلا سلايد تايتر سلايد تايتر كنت سلايد سكشن هيدر Okay, two content comparison, title only, blank, content with caption, picture with caption. Akana slide for a button header, banta slide from outlay banana can cancel, reuse slide views. Adumit karta doorakta inta. For example, okale kano kada doorna hada. A time and doorna firi kano kada. Click on sino, LTE show giri doora. Okay, hal kana harta ina ku qoran for example ko double tap to add title. Double tap to add subtitle. Halkana haatna ku qoran tahay double tap to add title. Double tap to add text. Waxaan marka ku dhuftana way mid waa tagayaan oo lama arko marka baxana way soo muuqanayaan. Soo kuwan waxa loo yaqaan place holder ayaa loo yaqaan. Waxa loo yaqaan place holder ayaa la yiraahdaa. Place holder ku kubiyo waxyaabo fara badan. Marka aan ka qoran ku kubiyo double tap qoraal hadaan ku dhufto place holder ka lama arkayo. Hadaan inta ku dhufto lama arkayo. mana ka baxana uu soo muuqanaa ujeedka laga leeyahay waxa tahay in lagu sheego meesha wixii aad ku qor leed ama wixii aad ku qaban leed si la mid ah placeholder-ka wuxuu leeyahay code type fara badan ma type iska duwan ayuu leeyahay halka aad fiirid wax kaaga muuqda loo yaqaan for example oo kale insert table halka aan kaaga muuqdo kale insert chart halka aan ka dul gaadana smart graphics picture online picture video marka kuwana waa placeholders oo markan hal wax qoro meesha waa ay ka bixi doonaan oo lama arki doona eegana marka aan tirna wuu soo muuqan doonaa markaan qorna oo bixi doonaa markaan tirna soo muuqan doonaa
okay kana sidoo kale marar la leeyahay ku dhufto wuu bixi doonaa marka ka kacana wuu soo muuqan doonaa. Waxaa loo yaqaanaa placeholder, wuxuuna kuu sheegayaa waxa aad qabanaysa meeshaan waxay yihiin inuu ihfaale kaasi siiyo, kaasina waxaa la yidhaa placeholder. Isla duntid halkan aad ku dhufan kartaa meeshaas aan kuu sheegay, midka adigu aad doontay ku cutubiya ayaad ka dooran kartaa. Haddaad ka nifoltiga u baahan tahay, meeshaas u koreysa ayaa ku dhufanaysaa, waxaana soo baxaya kuwooda defaultiga ah. Okay, halkan isla nimaana marka taas waa isla garanay, slide waa isla garanay, iyo haddii la kuriya hawshiisa waa isla garanay marka. Okay, slidekan kore for example oo kale title ku qorna fadhiga xalana for example oo kale casharkan waa working with slides. Working with slides for example dayna working, sorry, working with slides for example. Working with slides halkan xalana kale for example oo kale waxaan casharada qaadanaa kale xakamid leh for example oo kale insertion slide in slides oo gelina kale for example oo kale sorry iyo of slide. Okay, for example oo kale waxyaabo kale far badan kusii qori kartaa. Okay, halkan markaad joogno waxaan u baahanay for example oo kale kana kala imaanaynaa, waxaan dhihi doonaa adiga duplicate, waxaan ka bilaabanaa sheekada loo yaqaano insertion waa sameynay oo halkan table kusoo geli kartaa insertion u baahan tahay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa hadaad dul tagtid, waxaad dhihi kartaa control plus m sifaana kudsi hal mar lukiya where is it now come here. Okay, waxaad dhihi kartaa control plus m ayaad dhihi kartaa haddaad u baahan tahay inaad soo geliso adigoonba isku dhiibba. Okay, waxaan u baahanaa marka inaan slide-ka kan haddaan duplicate sheekada duplicate ka hormarinaa inaan duplicate gareeyo. Duplicate-na waa laba inaan ka dhigno sheegay, halka slide inaan laba ka dhigno weeyaan for example kale duplicate. Waxaa leeyahay marka for example kale this slide will duplicate and then for example kale duplicate and then for example duplicate slide-kan duplicate ayaa lagu sameyn doonaa ayaa leeyahay for example. Okay, slide-kan dul tagina isla korkiisa markaad tagna si fiican u fiiri slide-ka kugu dooran waxaa lagu fahmayaa wuxuu leeyahay midabkan dangerka ama borderkan dangerka ayuu leeyahay ama gududka ayuu leeyahay. Korkiisan tagaynaa kadib waxaa leenahay right this slide will duplicate ku qoran markaasa right click aan ahayna right click markaan dhiraano hoos usoo dhiginaa waxaan ka dooranaynaa menu-ga noo soo baxa duplicate slide at time and click see duplicate slide the slide will be double. Arta kan waa duplicate slide, kana waa duplicate slide maarata this will duplicated. Okay, waa isla garanaa duplicate slide lagu sameyn karaa. For example su'aal kale aad imaanaysa labadanba inaan badiyaan rabaa sayala labadanba inaan badiyaan ayaan rabaa hal mare sayala waxaa sameyn doontaa waxaa qaban doontaa control ama shift key aad doonto kadibna kan kore kuu dooran ayaad kan hoose dooran doontaa. Marka ka doorato oo waxaadna awood dooratid kadib waxaa sameyn doontaa markaas waxa aad doontaa qaybtan sare qaydii la xadimaagay waxa ku dhufan doontaa korkiisa mid kamida right click deetan xadi doontaa duplicate labadoodiiba duplicate ayay noqdeen oo waa button duplicate. Okay, halka waa isla garanay marka waxaa isla garanay sida duplicate loogu sameeyo. For example slide-ka saddexaad ayaan waxaa ku qoreynaa meeshan 3 ayaan ku qoreynaa, slide-ka u dambeeya waxaa ku qoreynaa 5 ayaan ku qoreynaa for example here. For example waxaa u baahatay marka slide saddexaad iyo slide-ka shanaad keliya inaad duplicate ku sameysaad baahatay. Waxaa dooratay slide 5 ayaa dooranaysaa control-ka qabanaysa adiga control-ka ayaada dooranaysaa kaka sarreeya deetana xadhaysaa duplicate imka tiraado labada slide hoos ayay ku wada bado doonaan saddex iyo shan hoos ayay ku wada badan hadaa aragtid. Okay, so slide-ka ku jirana saddex weeyaan soo slide-kan saddex meeshaan jira waxaa kadhigi doonaa for example oo kale afar aan ka dhiga si isla 3 kore aan u geeyo, balse duplicate-ka ayaan rabaa qaab kale inaan quudsiyo. For example oo kale meesha aad hadkili ka leedahay kadina duplicate slide ka dhigaysid waxaad dhihi kartaa control plus d. Control d hadaan taabto slide-ka hore kasii badan doonaa anigoon meel kale taaban, ayaan control d taabtay slide-kana hore ayuu kasii badan doonaa markaas. Sorry, waan filayaa inaad halkaas ila fahantayda. For example slide-kan waxaa ku qoran 3 ayaa ku qoran, kana 5 ayaa ku qoran, slide-kan waxaa ku qoran 4. Meeshan 2 iyo 3 dhexdooda ah ayaan rabaa meesha 3 ku qoran tahay inaad slide-kan ku qoran tahay 3 aan geeyo aan doonaya for example kan. Waxaan sameyn doonaa slide korkiisa aan iman doonaa, marka slide korkiisa imaado ay waxaan qaban doonaa left click
ama keyboard ama ha ku ahaato touchpad ama mouse ha ku ahaato, la fikir kan qabana anigoo haya ayaan jiidaya. Marka fiiri, waa jiiday, waa jiiday, waa jiiday, saddex marka kor marka aan dhigo ayaan sii daynaya. So it's 3 2 3. For example kan aan kan leenahay 3 waraan ka dhigana, horta waxaan leenahay kan 1, ama waxaan leenahay for example kale so 2 2 oo kale aan ka dhigno saas loo ogaano 2, kanna waa 3, kanna waa 4. Okay, bahagaki laba slate oo isku dhow. For example kale kan waxaan ka dhigay slate kan waxaan ku qoray 5, aan ku qoray example kale 5 aan ku qoray haya halkan. Waxaan u baahdaa 5 iyo 4 laba slate ku qoran tahay inaan u kor mashaan rabaa loo. Waxaan qaban doonaa kan, kadibna waxaan qaban doonaa control ama shift key aad doonto loo isku qaban doonaa, haddana waxaan dhigi doonaa waji doonaa labada fiiri, labadan jiida laba slate wadaa meesha ku qoray ayaan dhigi doonaa. Hadda hadda aragtid kan waa 4, kan waa 5, kan waa key waa kan daari ku qoray kan waa 2. Okay, hadda baantana meeshuudi ayaad ku soo celin kartaa. Arrinkaas wuxuu ahaa moving iyo duplicate. Qodobkan ugu dambeeyay geli doonaa how to delete slide, sida slide loo delete. For example kale slide ka hooseeya intigana 7 deetana waxaan u bixi doonaa this slide will be deleted. Nasha duplicate aan dhigi doonaa this slide will be deleted. Deleted wala delete doonaa leena. For example kale si aan u deleteno waxaan tagi doonaa korkiisa, deetana korkiisa markaa tan waxaan dhigi doonaa right click, deetana waxaan ka dooran doonaa delete. Delete aan ka dooran doonaa delete markaan dhiraano waxaan hadda waxaan haysanaa hadda fiirisid 7 slides ay hadda haysanaa. You have 7 slides. When you delete this slide, there will be 6 delete. There will be 6. شان لحبو اي نغلين. كورن هدالو بان تاي لابا انا دليت. ميت كان لحاد اي عقو قرد دونا سلايد كان وال دليتا. For example, like this slide will be deleted. Deleted وال دليتا كان او قرينا بحاكو قرأي اسدو كلاسنا will be deleted. Deleted. Si aan ogaano labadooda midka u koreeya noo doona. For example oo kale waxaan qabaynaa control hoos aan imaanaynaa, haddaa fiirisid kan u koreeyan dooranaa marka hore hadaa u baahto, haddaa artan kan hoosa dooro hoos imow control ka qabo kadina kana dooro kawuu dooranya, haddaa kore fiir wuu dooranyahay, haddaa ka fiirina wuu dooranyahay. Labadooda noo dooran yihiin waxaa qabataa right click, haddaa artana keyboardka waxaa ka taabataa backspace, base ama delete. Waxaan dhihi doonaa markaas delete. Idan 6 iyo 1 la delete doonaa, laba marka 4 6 laga jarana waxaa soo hari doona 4. So 4 slides ayaa soo hartay. Delete iyo delete waxay ku qoreedna meesha waa ay ka baxay seesrido delete waxaa soo hartay dhammaanta sida u deleteya. Marka haddaad u baahato dhammaanta waxba inaad ka reebin, waxaa qaban doonta control A ayaa qaban doonta dhammaantooda hal mar ayay doormayaan. Control A dhammaantooda hal mar ayay wada doormayaan ayaad la qaban kartaa. Markaas hal mar wada qabo deetna waxaa tirada right click ama keyboard waxaa taabataa delete, meesha ayay ka wada bixi doonaan. Intaas ayaan ku soo koobaya dersigeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.